Soomaali heshiis ah dunidana heshiis la ah waa halku-dhigii uu doorashada ku soo galay madaxweynaha muddaxileedkiisu dhammaadka yahay ee Xasan Sheekh Maxamuud. Haddaba ku dhawaad 4 sano uu hayo xilka madaxtinimada Soomaaliya madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Halku-dhigaasi ma noqdo mid dhaqan galay mise waxa uu noqday kaliya ololo doorasho oo halkiisa lagu dhaafay. Warbixintan ayaan idinkula wadaagayaa qodobo cadeynaya in Soomaalidu ay si weyn u kala qaybsantay marka loo fiiriyo ka hor inta uusan talada dalka iman madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Somaliland oo ah qodobka ugu xasaasisan marka laga hadlayo midnimada Soomaaliya ayaa markii ugu horeysay bilowday inay sarifato aqoonsiga ay muddada dhowr iyo 30 sano ah ka raadinaysay dunida. 1 Janaayo sanadkii 2024 madaxweynihii hore ee Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa Itoobiya la saxiixday heshiis dana isdhaafsi ah kaas oo Somaliland ay qayb ka mid ah badeeda ku bedelanayso aqoonsi ay ka heshay Itoobiya. Ku dhawaad 2 sano oo arintaasi ay abuurtay dood xoogan. Mar kale Somaliland ayaa dhamaadkii sanadkii tagay gaar ahaan 26 Diseembar 2025 waxa ay mar kale aqoonsi ku dhisan dana isdhaafsi ay ka heshay Israa'iil taasoo ilaa hadda aysan cadeyn halka ay ku biyashubatay. Dhanka kale gudoomiyaha aqalka sare Cabdi Xaashi Cabdullaahi oo ah siyaasiga qura ee la aaminsan yahay in midnimadu ay dhab ka tahay ayaa markii ugu horeysay quus ka muujiyay sida ay ku midoobi karto Soomaaliya. anigu quustay qarankaygu wuu dumay meelan qaban mooy qaaradaha fogaadiyo galbeedinan qaban mooy qalbigaygu qasan yahay meelan qaban mooy ha yeeshee intaana qulqulin buugan qora wey halkan taaganay halkaas wey. Senator Cusmaan Dube ayaa isaguna quus ka istaagay qodobka midnimada isagoo iska casilay kursigii uu ku fadhiyay. Isla mar ahaantaasna waxa uu si gaar ah madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ugu eedeeyay inuusan ahayn qof ka shaqeynaya midnimada dalka. Arrimahaas oo dhan sababteeda waxaa leh filla Soomaaliya oo cadaadis aan horey loo arag saartay Somaliland. Marka laga soo tago Somaliland, maamulada Puntland iyo Jubbaland ayaa joojiyay wada shaqeyntii ay la lahaayeen dawladda dhexe. Waxaana arintaas ay ku soo aadaysaa xilli mucaaradka dawladda ay iyaguna quus ka istaageen in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay ka dhaadhiciyaan qabashada doorasho loo dhan yahay oo sharciga dalka waafaqsan. Waxaana intaasi dheer in dastuur aan sharciyad buuxda haysan la meelmariyay kaas oo kaliya ku kooban kooxda madaxweyne Xasan Sheekh. Maanta maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa xiriirka u jaray dawladda dhexe isagoo ku eedeeyay in qalalaaso ay ka dhax abuurayso maamulka. Waxaana arrimahan oo dhan ay muujinayaan inaysan jirin Soomaali heshiis ah. Marka laga hadlayo dunida heshiis la ahna waa muhiim in marka hore ay Soomaaliya heshiis tahay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo doorashadiisa ku soo galay Soomaali heshiis ah dunidana heshiis la ah ayaa markii uu qabtay xilka madaxtinimo ee Soomaaliya waxa uu u bedelay loo joojin maayo. Ku dhawaad 4 sano uu ku shaqeynayay loo joojin maayana maanta waxa uu taagan yahay in Somaliland ay aqoonsi ka heshay Israa'iil. Jubbaland iyo Puntland ay xilli hore joojiyeen wada shaqeyntii ay la lahaayeen dawladda dhexe. Maantana ay Koonfur Galbeed Soomaaliya gabi ahaanba xiriirka u jartay dawladda dhexe. Haddaba waxaa si weyn isha loogu hayaa waxa dhacaya 15 May sanadkan 2026 xilligaas oo ku eg muddaxileedka sharciga ah ee madaxweyne Xasan Sheekh.